ciidamada militariga dowlada soomaaliya ayaa howlgalka admis gaar ahaan askarta itoobiyaanka ah kala wareegay saldhig ay kulahaayeen degmada maxaas ee ka tirsan gobolka iiraan xilli uu socdo qorshaha dhimista ciidamada ku sugan goobo badan oo ku yaalla gudaha dalka mas-uuliyiinta qaybta militariga admis u qaabilsan arrimaha saadka gaashaanla sare bosco ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada qaranka soomaaliyeed sida ay u doonayaan in ay qaataan doorka ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasilinta guud ahaan dalka sidoo kale sargaalkan u hadlay admis ayaa waxauu carabka ku adkeeyey in ciidamada xoogga ay ka taageeri doonaan sidii awood ay u yeelan lahaayeen in ay shabaabka ku adkaadaan islamarkaana guud ahaan ka saaraan gudaha dalka sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xidigleh xuseen maxamed oo matalaya ciidamada xoogga isagoo sheegay inay ka go-an tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka ururka al-shabaab hase yeeshee saldhiga ay militariga soomaaliya la wareegeen ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada admis ay ku wareejinayaan xarumaha ay ku sugan yihiin gudaha dalka howlgalka admis ayaa wada qorshaha kale guurka iyo dhimista ciidamada iyadoo qorshahan uu yahay in lagu soo gebagabeynayo howlgalka admis ee ku sugan gudaha soomaaliya howlgalka amniga iyo nabadda midowda afrika ayaa maanta ansixiyey golaha cusub waxaana logu yeeri doonaa xasilinta iyo sidoo kale taageeridda midowda afrika ee soomaaliya magiciisna loo soo gaabiyo a u s s som kaas oo qayb ka noqon doona ciidamo isugu jira militari iyo booliis brmamed c amq g adeego mل kasta ku bx bilaa dir haن la soo dio mل aلba ka maamلo aooنkaga iy aaraga premr bank la soo degmaanta oo ku maare kuna homar نaada hale remr wl